لا يلحن كي ولحن يصدح سنة هذا شونا لحن يصدح هذا سنة بقول كي بس عشان يشان لما بيلوت بقى هذاني أنا واحد من إيه الله بدن بيلوت صومالي واحد أنفع لي مادين وضدك وأنا نك حكومي كل هجاء تين مين واحد يسويها لما هذي ضد كان الله حكومة يوم حتى واحد معنا لها لولي مادو وصومالي هذا واحد من داين يسكب أقراطي ما صومالي لما بدن بيلوت بنو تاي لما بدن بيلوت بنو تاي إنه إنه ميت كم بدن نعي مركو حانو باهن نعي labadan shacabka Soomaaliyeed iyo beelahan kale ee Soomaaliyeed ku daba jabay intay fariistaan in war dadkii xukunki hadaan u hayno deen si fiican u xukuno oo sida adduunka loo xukumo oo kale aan u xukuno hada Kenya laba reer baa soo xukumi jiray soo labadii reer dawlad bay keeneen madaxweynaha hadda xilka ka dagay xaafadiisa iyo madaxweynaha hadda xilka ay xaafadiisa waayay gudoomiyaha baarlamaanka hadda xaafadooda hadii loo yare dhiibi laa iyagana ayada waxa ay nala qaybsan lahayn moqta marka qodob kan maxaa looga baahan yahay marka ma inay beelal gaar soo tashato maseena iyagu ay labadoodu intay isu tagaan ay tashadaan oo wax sax ay la yimaadaan haday si fiican u wada shaqeeyaan ummada kale oo dhan way hagaagi labadan qoys hadii laga heelo inay ka dhab noqoto inay dawladnimo Soomaaliya ka rabaan sababtoo ah labadan kursi wixii go'aan ee ka soo baxay dadku ku dhaqmaan ciidanadii daarooday lixdan ka sano waa in la shaqeynayna caanameyda nasiinaynina sidan un baad hadda nagu la shaqeynaysaan kursi un baa idinku matalayna idinku waa nagu matali jirteen aan aad iska dhigan horta dhihi lahaa qodobka waxa aad qabowdaa nafta ay qushucdaa marka aad quraankiyo qowlka ay barateed qalbigaaga galisa oo aad kaad qurxisaad qowlka ay bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshta qaar kalena ku darso qowlki nabiga yaa allahumma salli ala muhammad علشان حديثك يو فقهي فنون كله أيد فائدة إيسا مدرسة معلم قرآن أونلاين أو دورية تونسر جيستي وحا وحكا ديغا معلمين خبرات دير أولي قابك أغو فضود إي وحلو برو عرورة قربها أرضايدو وحي عشر رضاك قادان كران قاب أونلاين وقت كستا إيا ميل كستا أو أي عالم كجوغان معلم قرآن أونلاين وحا لغو برتا حفظين دا قرآن كريم كا فربرك إلمها برشادة حديثك فقهي إيا علوم تكالي إي إسلامك وحيفة فاهن انتاس دير كلا حرير تلفون هذا شاشة دكوا حرام. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل من أحسن كسر دواء ورئيس جار ومرتي ويا هاي مدن الحلبان محمد عبد الناصر وكم ذا برلمان ك دولة جولات ك جبلان وحن كل كل مي مجال هذا نيروبي عاصمة دا ودن كينيا حلبان سر دواء كسر دواء ورئيس جار ك هي سستيف. وما حسن تاي نورو هذا إيو رمان شقالها سستيف وأنا ذكر ما هذا علينا يا وقتي نقالها. way wa ma santa xildhibaan marka la bal waxaad nooga warantaa baarlamaanka Jubaland bad ka mid tahay Jubaland marxalad noocaa maanta la yeeshay anoro Jubaland wa waxa laga jira marxalada horta Soomaaliya laga jira oo kale Soomaaliya waxa u qaybsan tahay laba qaybood oo ina caashisha Puntland iyo Somaliland iya afarta soke afarta state ee soko la isku yiraahdo South Central marka Jubaland si guud waa maamul kamida maamulada Jubaland ee maamulada dawladda Soomaaliya ee federaalka ee waa maamuladii isku xilliga dhismay ee soo dhawaa mid kamida ee inta kadib waxa jirtay waxaaya yar qalalaasa oo dawladdi tan ka horeysay ee xilligeedii dhacay oo gobolka Gado gaar looga yaraa maxuu ahaa afduubay lagama goynine xogga afduub ku yara maqnaa ee gobolka Gado sidaad ogtahay madaxweyne ku xigeenkii iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo oo xildhibaano iyo wasiirro ayaa jooga muddo hadda muxuu ahaa toddobaad ka badan way mareen inta badan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay qaybta kalena way ku socdaan macnaha luuq bay ka degeen doolo bay tageen balad xaa way tageen haddana doolo bay ku noqdeen way iman doonaan garbahaaray iyo baar dheerana mashaariic badan bay dhagax dhigeen oo mashaariicdii ka xanibnayd ah siyaasadda Jubaland marka xilligan la joogo meel fiican ay u baahan tahay inay ka sii socoto iyo si guud maraysa way arrinta Gado ee shaqteen madaxweyne ku xigeenka tagay xukun baa ka jiray aan xukunkiina ogoleyn ama aan dowlad goboleedka Jubaland ee madaxweyne Axmed Hoggaamiye aan ogoleyn xagee maraya hawshaas xagee ma la heshiiyey mise weli waa la sayaa nuura wuu jiray uuna hadda ma jiro wuu jiray in badan buu jiitamay waxyaabo badan baa ku khasaaray oo ay ahayd inayna khasaaraan mashaariicda dib uga dhacday gobolka
هذا ده سومالي أردن بابن مشاريع بدنية هرمر بدنية كتيريني أو باهن دولة ديس حوج لا أو باهنة لكن هذا ماشي لو حكلا فيه شو بلان قبل ككم مكان أمي قبل كي جدو يقبل كي شو بده هاسة وهاي سينهين سيدام كوش أي وفتي قاسي إن بدن بوتشوا مشاريع بدن شاله واحد نجح دكان حرم بيوت أو وزير كبيرها ولا سعودي وفتي كميت كها وكهل لي مركا جدو هذا سياسة دا أحمد وهجان ككية هاي مدحوينها أو محمود سيد هذا مدحوينه كهجان ككية هاي وسياسة هوايسان دولة فدر عالقا يدمان يشبلان وسكو سياسة توسان أو آن لهين وي مركا دو خلاف مجرى ده ها وح خلاف مجرى وي وما سنت هاي أرنت الدور الشدا قرشها جبلان هي نورو دور الشدا يدور شدو أدب اللي وقع العلي هرت. ضل الدور طيب يو حيل الحياة هذا أنا دور شدو أدب وقع العلي يعني أنا أنت أس وحان سلاه وملها أحد الكعك معلم والبهلا مقلة إسكت هاي. شو بلان دور شدو كده على الوضع كوني يسقى عليه طبعاً. استيت يده يفضل على دور شدو هذا حلي واسمه وافق سنة. سيدي أي وضع كقول لسمي ذي واحد إسكاء هيد قاعد تقولين يا مامو لبلي حلو لسمي يحلقي كهبانا يا تيم كو أفر سنة هلا أنت هسا إسراع سنة مركز دورة شذو أركتي أبا أشرت إلا يسوق هنا دورة شذو وضنك هذا واحد أي أفر تسنة دورة شذو تيم كلا إستا دعيسو شن دورة شو ودولة الفدرال كي حوج بدن أو أي واحد كوك على حل سير دقالة بدن مين هينين كو استديوهن هو كسي تبر يراين أرين تن هدان ليسو كينين أو أن لأودين إن استديوه ده إسكوم مر لقدر دقو أما حتى استديوه يي فدرال كي إسكوم مر لقدر دقو وحي هاي دي بعطا هاي سطع أن تام كأو أفرت السنة هوا مر وحل إسلا قرتي إن لاصر روشن aragtida asibuut laan ba soo bilowday oo 2012 ka dhigtay ee muxuu aha hir shabeela doorashadii u dambeysay ee 2020 ka dhigtay ee koonfur galbeed ba waxay ka dhigeen doorashadii iyo uu kulkay dhacday ee Jubaland ba noqotay state-ki afraad oo shan sano ka dhiga gal mudugna way ka dambeysay dawladda federaalka oo hadda gacanta ku haysa oo 4 iyo 5 teemkaas midkii ay ku soo heshiin doonaan aan wali cadeynin mooye 5ta state ee ka jirta Soomaaliya 5tuba waa 5 sano teemku marka ani waxaan isleeyahay doorashadu 5tan sano markii ay dhamaato way dhici laakiin inta ka hor hadda wax badan oo lagu mashquulo ma laha doorashada Jubaland laakiin 2019 markii dhacday siyaasiin adiguba garanayso fara badan oo reer Jubaland ah oo masuuliyiin xilal kala duwan Jubaland iyo federaalka ka soo qabtay ayaa diidan waxa hadda ka shakeynayso sidoo kale go'aankii baarlamaanka adigu aad ka mid ka tahay uu gaaray aha in hal sano lagu daro xilaynta hay'adaha dawladda ee Jubaland iyadana waxa loo arkay inuu yahay mid sharci darro oo aan loo marin prosesska saxda ah waxay ku doodayaa siyaasiyiintaasi bisha August in كوبي اللواتن كذا مثل لبي اللواتن كذا أي دورش كذا على الجبل الدي أي دعوة إذا أي تاي حالات كلا ولا قلي ما إسلا هذا هاي وحي أت سمي سين يدين كبار لما كي نروح وها وحشر عند الرأى وأيضا كفر سد إجنور هذا أنا يا قدومية ها قد جت الصور كبرلمان كجبل أنا يا قدومية وا نمان كسياسيين تا وضياش أو هير جبلان أو محوها دورش هذا وهنقل تاجية إلى دورشة راديان وايسك صح وروح موادن كي دورشة ورادين كرا لكن قاربا سنة الرا سنة تركو أنا كان محمد عطكي أنسيي وسنة تركو يهي بريفيليج كساس كو هايستا أنا كا يحلبان كلا وهب اللي هذا يمد كلا عطكي أنسيني دومي هبرلمان كتشوب لان كل رواق يقول هب الوحان ودورنا سنة تر يهرس سنة تركو يهي وقولها سنة كل حفر يستا oo dawladda federaalka ugu leeyahay muxuu aha privilege-kii ama xasaanadii senatornimo isla gacantii aan isaga ku siinay xasaanada ayaa teemka 4 sano waxaan kaga dhignay 5 sano hadii uu ka ololeynay mar dhaw uu dhigi doono teemku 4 sano ku fiicnaayo wadanka 4 sano ha lagu celiyo iyaduna waa ishuu kale laakiin qodobka ah waan diidaydu maba shaqeynayso
صمت السجى بعد دد بديدين وزنة تريها وشعلان لها دعاء والله قاعد كرو لكن تام معناه هذا ما أنا الوح والبص ما ينكرتان يدينك سما لأن ح دستورك واحد سما ينكرتان واحد عن سما ينكرن بديزي تصال دستورك وحال لي هي حق بدول ذهننا السنة ترسو صارتان وحالت كلاس منتين دولة جولة ذي ذكر أي ودن كورن لكن هنا بدشان دستورك يو قابل سمعتك الدولة ده حق ملي هذين بالو ضاضية حد كده سكت دفاع سعيد سدي سبع شقة كستو تشرتاي ما لقبت هاي ليلة سيدا أي شرعية ضد كورن أنا قبته إلا خبا إنه تصورك قبت الروح مدحوينها قبت كحجينك قبت لبان قبت قدوميها قبت وزيرك قبت يا وح ولا وح وحات شلا قضب ولا با وح قبتها لو سميين هذا التستور كان هناك جبلان قضب كيس السجع عشان إيه عشان عكها الله يا هدي اللي بدلي الربا وح بدلي يا براساس كان قبل لعبنا يا نحل لبان سوتشي دي عط أما قلها فلنتو عد سوتشي دي أما ضد مثلا شنكون قارية أو عد بحيال أو عد سوتشي دي أيا وحاول لو بدلي كرات استور كهدي أي وعديان صدح ماله بيك لبا أو قلها برلمان كا وبروسيس عاد أو سيدا ما أنت هنا معلن تهاي وعد هاي أو كله وعد مركا سيدا أي وعد هاي إن سنة ترك لو دور تاي أي تهاي حقوق برلمان كلها أو هدي لا دور تو حسنة دو هليو يي أحي تنا إن أي حقوق أي برلمان كلها إن هدي إسكور راعين إن شان سنة تام كوي هاي لقد ديو شان سنة حقوق لاسا إلى هاين تكلم سياسة سويدين تو بهم بابا واحد تاي هدي سومالي شان سنة لقد ديو شو بلا نفر مية هاني يل موضن كلا شو بلا استيل وا سومالي سومالي نو هل وضن دولت فدراله استيتيلي وي استيتيهان iyo federaalku doorashadana waa in la isku keenay laakiin marka ka dhigayseen marka shan sano ka dhigayseen wax kale oo shan sano ah ma jirin marka laga reebo Puntland inta kale oo dhan dowladda federaalka iyo istadiyada kale oo dhan afar sano ah maya maya nuro ana ku og gal mudug kali ah ka dambeysay shan afar ta kale oo ka horeeyeen Puntland 2012 kii baa konfur galbeed madaxweynaha lagu daray hal sano laakiin dastuurka lama bedelin baarlamaanka iyo madaxweynaha ayaa waxay kala horeeyeen shan sano يا واحد كله رين هل سنة هل كيس سنة يا الله ودرى ماذا حوينا هنا سي أي شن النقطة اللي واحد لديه يا ودد الله صامر أنا وأنا شرع النقطة تام كنا وأنا شن النقطة الله ده سأل سلالة هذه قل مدو كلي أنا كده بيس قل مدو كلي أنا كده بيس فدرال كنا فدرال كهذا بروسيس ككوتشي رانو الله ما قولي ولا بتشد حتى هل كده ما ينكو بالله الله ما يكون بالله مروح يسمعين عطسو تشيدين انتي لقى دقي يا جود برلمان كوسارين كسو باران دقي قاب كي شن تالا وافتشين لها haddana mar labaad golaha wada tashiga qaranku intay shireen iyo waxay ku dhawaaqeen inuu yahay shan wareegtadii ay soo raaceen ay muxuu ahaa wareegtadii ay soo saareen laba qodob baa ugu muhiimsan xagga doorashada marka laga eego in state-yadu hal mar ay wada dhacaan oo 2024 dhamaadkiisa ah iyo in wadanka teemkiisa oo dhan oo shan noqdo sidoo kaleena baarlamaanka loo gudbiyay waxa laga codsaday inay luqad sharci ka soo dhigan haddana waxa loo sii gudbiyay guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka haddana mar saddexaad waxa loo sii gudbiyay guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee aan baarlamaanka ahayn muxuu aha guddiga madaxa banaana halkaas uu hadda maraya marka Soomaaliya oo dhan Kenya hadda suuragal ma in hal county ay afar ka dhigto maadaama inta kala shan tahay Soomaaliya oo dhan waa shan state-yadu kulli san ku sheegayna gal mudugun baa ka dambeysay Jubaland marka qofkan leh inta kala dhaw ka dambeysay isagaan shoo u fiirsanin waxaan ahay wuxuu baahan yahay inuu dib u akhriyo sharciyana dib u akhriyo xilligii muxuu aha shanta laga dhigay dib u akhriyo sababta uu ku wada jiraa dadka way xilliban adigoon isdifaacaynin dadka idinka soo horjeeda waxay idinku eedeynayaan go'aankan aad qaadateen in uu ka dambeeyo cadaadis uu idin saaray madaxweynuhu madaxweynaha Jubaland oo aad isaga ugu danayseen in maaragtay ama isagu idin yeeriyay dad si kale loo dhigo waasay dadka qaar aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed waxaad u sheegi kartaa ma go'aan madax bannaan oo baarlamaanka u madax bannaanaa buu ahaa go'aankaasi mise gacan togaalay baa idinku jirta Nora waxaan ku cadayn rabaa markii shanta sano laga dhigay process-ka horta waa dheeraay oo sanad buu socday لكن ما علنتي لا دياري نيجي لا أنسحيني أحمد هرت دبي بوجوجي
laba waxaan koobaa habeenki intuu soo wacay gudoonka inuu yiri ka daaya aniga la isoo joojinaa qiyaama habeenki intuu soo wacay gudoonka wuxuu yiri ha ka dhigina ka daaya subaxii sidii dadka kale caadiga uga arkeen TV-ga iyo isna wuxuu ka arkay dadka TV-ga marka ma jiro wax saameyn ah de ma refusal cad oo uu soo bixiyay hadda ma inaan arag laakiin wax saameyn ah oo ama tala ama tusaale ama faragelin ama doonid oo uu ku lahaa ma jiro marka waxaad u madax bannaanayeen buu waxaan u madax bannaanayeen buu ahaa marka weli ma isagood ku taagantiin marka oo sharci ah mise kii dambe ee dowladda federaalka iyo istadiyadu isla qaateen oo weli aan baarlamaanka federaalka la horgeynin ayaad u aragtaa inuu sharci yahay Jubbaland weli waxay haysataa keedii oo ah doorashada baarlamaanku inay August 2024 dhacdo. Way siyaasiyiinta iyo dadka ka soo horjeeda maamulka Jubbaland ee reer Jubbaland-ka maxaad is leedahay talada ugu wanaagsan ee la isugu iman karo ee hal meel wax looga duuli karo maxay tahay iyaga hadda waxay ku doodayaan qaarkood ama intooda badan doorashadu waa inay August oo sanadkan dhacdo hal bil kadib hadday dhici weydana Jubbaland meel kale laga doonayaa isjijiidkaasi dhexdoodana colaadihii iyo waxaa jira wax badan oo ku gadaalan shacabkan see la isugu iman karaa hal meel looga duuli karaa baa isleeda nurow nimanka siyaasiyiinta ah oo Jubbaland xilalka ka soo qabtay oo Jubbaland iyaga oo ka soo jeeda dowladda federaalka xilalka ka soo qabtay ama kuwa hadda hayaba ha ahaadee horta waa mas-uuliyiin reer Jubbaland mas-uuliyiinta reer Jubbaland waxa mas-uulka lagu yahay ama xilka loo qabanayo ama loo daydeeya waa jiritaanka sharciga hadduuna sharci jirin mas-uul lama ahaado waa sida ay Soomaaliya soo ahayd 90-kii ilaa 2000-kii cidnaba mas-uul ma ahayn marka waxay u baahan yihiin laba qodob inay sameeyaan inay xil raadiyaan waa wax iska caadi ah waa naajarka dabeecadda caadiga ee ruuxa waxay tahay inuu xil raadiyo laakiin waa inay u hoggaansamaan dastuurka Jubbaland ee ay xilkana ku soo qabteen haddana ay ku yihiin sababta nimanka odayaasha ah oo Nairobi shirar ku qabta waa niman la wada garanayo hebel oo xil haya hadda iyo hebel oo xildhibaanadii hore ee federaalka ka mid ah iyo hebel oo la taliyay hore madaxweynaha ka mid ah marka waxba yihiin iswareerinine waxay hayaan ay doorashada ku geli lahaayeen asii diyaarsadeen hal sano waaye kadib marka halkaasna hasab rabbaalle halkaasna haa hadday doonaan shirar meelaha iska qabsadeen dee waa iska caadi oo qadaday maalinta iyaguba in lagu qadeeyay iyo in wax la sheegiyo iska caadi laakiin waa miim buu waa may waa rag miisaan leh oo ma aragtay siyaasadda miisaan bay ku leeyihiin laakiin soo uma baahna intii isqabqabsi kale iyo in August dii la gaaray dowlad kale oo Jubbaland meel kale laga dhisiyo intay mushkiladahaas iman lahaayeen in hadda la wada hadlo oo doorka waliba idinku aad qaadataan baarlamaankood madaxweynaha kala fadhiisataan oo aad dadka isu soo jiidaan oo aad door ku yeelataan Soomaaliya haddii sida caadiga ah nuro qofka raba inuu kolkay doorashadu dhacdo madaxweynaha isu sharaxo lama siisa sabo ninkan hadduu mucaarad qori watay yahay waa sharci daraba maxaa qori wato inuu wax dumiya raba hadduu yahay waa sharci darro marka ruuxaasi sharci darro ahaan baa loola xisaabtamay oo ruuxaduuna qori wadanin oo uu rabo kolkay doorashadu gaadho inuu isu sharaxo oo hadduu helo uu sharciga lagu ixtiraamo uu rabo isaguna hadda sharcigu ixtiraami xataa isagu hadduuna kolkii hore jeclayn halkan sana inay dhacdo qoladii koonfur galbeed hadda lafta gareen halka sana ku haysatay kolkii sharciga war u hoggaansama la yidhi way qaateen wayna diyaar garoobayaan hadda say doorashada u gelinayaan marka siyaasiyiintan sharciga way u hoggaansamayaan as long as ay xil rabaan marba hadday xil rabaan inuu ruux mar hadduu xil rabo waa inuu wadadiisii mara hadda maqaaxidan inuu nimaadno wadayn soo qaadnay ruux mar hadduu xil rabo sharcigu u hoggaansami haddana wuxuu samayn inta gaabka u hadhay wuxuu ku talageli inuu yahay waqti uu haysto oo u hadhay oo sharciga uu sugayo oo uu diyaar garoobayo marka nimankaasi laba unbay mid haystaan niman sharaf leh oo sharciga sugaya oo u hoggaansamay oo muxuu ahaa doorashadu kolkay dhacdo soo tartamaya inay noqdaan saasaana sharaf u ah anagana saasaan la rabnaa ma rabna inay hadda waxba qaylqayliyaan haddii ay taa yeeli waayaan si kale u yareekaanayaan iyaga laftoodu waayo dhaweyd arrimo ay sameeyeen oo laga yara qurux badnaa iyo maxaad ula jeedaa meel askar baa lagu ururiyey la yidhi oo nalagaba laayay kolkii dambe askarta xataa in la laayo ma rabna maxay ahayd baar dheere waa ficil la aan fiicnayn
فعل كاس بديل كيس وين شرع جنا الله إلالي هالكاس أنا خلك دمعتنا دورشة سعودي أرجروي وي أدم ما سنت هاي بالكورن بناء حرين تا دجال نذي كلا استديو ذي كلا دجال الله كود السعودة شباب دجال بالو قاضي إذن كولي كسمية ودافل هذه دي يفيدوا بالين كوا ذي نيا حيث هاي سبب كان نورو صوماليا وهل وطن حقيقة هن ما كلوا في لو يمد أو عن ستيت ستيت أيضاً إيوه هبل سياسة ضع ما دام هو سكيس هرج دان قط أحد كوير مود إيوه كل كينا هين وطن كان إن له حرايو إيه إن له حراين إن لوضع أم بطالة أفرت ستيت لبعتها دو كشرتو عن أمني جو دولة دو قعنت كوه هينين دولة دفتر على كصوماليا ستيت يضع الله إسكت دراي يقول بين international community إنه قد عابن سبب طاقة chapter 7 أو UN charter كا سامين بدن بكل UN تو وده ماذا أي فلاش قيان هنا أنا وين نقول براكتس قريين وأنا لوجي أي تاس وكنا يعني أنا ربنا حقدا سو شيء دولة فدر على كا يستيتي هذا ماذا شقرن كلب حي وحمر كل شري وحدنا النول أو ده شو قال غياب عود كيني دقيستان وحلاقة فديها sideeda waxa hadii aynu rabno inaynu wadan noqono oo dawlad iska Soomaaliya ay soo ragasho waxa looga rabaa wadankan amnigiisa gudaha in Soomaaliya faraha u galo sababtoo ah dawladdu hadayna awooda kaliyeed yeelan monopoly of power ka waxa ingiriiska lagu yiraahdo hadayna dawladdu yeelanin dawladnimadu way kala dhinaanaysaa marka Jubaland iyadoon koonfur galbeed xoreynin ma xoreyn karto haddii ayna hir shabeelle laga xoreynina ma xoreyn karto way isku wada xiran yihiin afarta state iyo dhulkan Soomaaliyeed ee ay joogan qolyahani marka waa inay Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo hir shabeelle iyo dawladda federaalka ah shan taasiba waa inay si isku mid ah u talaabo qaadaan sidii amniga gudaha gacanta loogu dhigi lahaa way afartii kala waa talaabo qaadan dawladda federaalku waa waakabaysa state-yadi hirshabeel waa talaabo qaaday koonfur galbeed waa talaabo qaaday meelaha qaar inkastoo ina badnayn galmudugna iyadana sidoo kale waa talaabo qaaday Jubaland meesha iyadoo ay talaabo qaadi lahayd waxaan ognahay in qolyaha kale ay weerar ku soo qaadeen xariyaha qaar oo ciidamo ku laayeen oo gaadiid ku furteen oo maxaa hortaagay Jubaland inay talaabo qaaday ma qaadin oo maalin dhaweyd bay dhaba Soomaaliya keen magaalada xataa magaalada madaxeed bay dhaba xataa kareeta caana waa la keen kari waayay raashin baa kareeta lagu soo qaaday halkaas la gubay ninka kareetada waday gabadh baa 2 litir oo caana kaaday 2 caag oo 3 la oo gabadhiin xabad baa lagu dhuftay lama talaabo qaadin inta ay qaadeen gobolka Hiiraan iyo dagaal lagu qaaday muxuu ah in badan oo kamid ah la xoreeyay galmudug sax meelaha la xoreeyay laakiin wajigi labaad baa la sugayaa wajiga labaad waxa la rabaa inuu noqdo mid hal mar wadanka ka wada qaada Jubaland saas oo kale xagar bay tagtay Weelmaro bay tagtay tijaabooyin bay samaysay way ku wada guuleysatay waxa la rabaa laakiin halka qodob ma rabaa mar walba inaan ku celiyo haddaan afartan state iyo dawladda federaalkii ayna hal mar talaabo wada qaadin kolba sidii Hiiraan ku dhacday baa meel la isugu tagaa iyaguna way isugu tagayaan halka isugu tagaana state kan yari xoog uma baxayaan qoladan oo dhan oo isugu timid hadii marka ruux shaqadii afar ruux u baahnaayd hal ruux qabta la yiraahdo ma qaban karo waxaan u baahanahay in dawladda Soomaaliya oo state-yada iyo federaalka iyo Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay hal mar talaabadan wada qaadaan wadankan state dhisitaankiisu ama dawlad iskiisu wuxuu u baahan yahay in amniga gudaha laga bilaabo laakiin idinka ciidana waa haysataan Jubaland marka laga hadlayo ciidan fiican baa Jubaland haysataa gaadiid dagaal oo fiican baa haysataa istidiida kale la duruf ma tiidin oo caasimadiina waa la haystaa oo gobol dhan baa idin ka maqan waa Jubaland waa deegaanka waa state kaliya ee gobol sidiis u buuxa uu ka maqan yahay ee uu gacanta ku jiro kooxdaasi soo lama oran karo idinku inaad sugtaan face labaad iyo face kale iyo waxay u baahan tahay inaad idinku wax dhaqaajisaan maadaama aydan la durufayn istidiida sax waa baahida waan qabnaa ah in wadankan la xoreeyo laakiin ku xisaabtano ciidanka Jubaland keligii hadduu dagaal galo oo aan Amisom dagaalka ku jirin dhowr 20,000 oo askari Amisom ay joogtay dhowr 20,000 oo ciidanka dawladda federaalka ah ay joogaan
كنت كون عسكري وحي أي حرين وين هدي لي جبلان ما حرين سو من قانس جبلان يو يوم حوها سيدي وطن جاره وكلين مسؤولية ده كل جل صار معها وين مسؤولية ده الله ولا قاطه أمي صام بمسؤولية ده إن لا قالن محوها دوري لاتن كون عسكري شو وين وطن كم حك حريان يا الله صادري أو أي وطن كون شوكان صوماليا مال والبوح على صوت وبرع أيضا محوها أيضا كان وح على وطن قال وطن كإنه حريان استديو سيدي إنه كله ويسمينهين هدي أن لجوا أن توبين أركت إذا أها إنه مر باستيد دجال قالوا حرني ما دي بقى خلق الجليس إنه وضن كو محوها قعنت أمني قعنت يس أمني قو إنه صاقش الدولة الصوماليات خلق البي كتشري هدي أن نمان هالمرة قعنت الله وقالي وي سؤالشان مركا وحن شعلا ينا كاوي دي أمي صوم لفت هذا وكبح سنت هاي سيقود سياسة دا صومالي دا قودي هذا أمسون إذا ما أذ فر بدن بعوض ما كله دوان كتشوجا بروند بعيدن كتشوجا أوغاندا بعيدن كتشوجا كينيو كتشوجا إثيوبيا كتشوجا جيبوتي كتشوجا أنت هاس أو أيضا أو كنتم كون أو عسكري كبدن مشارب إسكا قاتان بالليلية هاي وحاي مارتي دجال الجلال نما شفته سببته أذو أنت حجوجالو تاي أما ما راح أقوله وياه ما حيت هاي سبب ترى لسه روسية هاي مشاركة ولا سياقات يعني نما كان الله دجال مع الله قلنا شقادة أرضا جودي أمني قاتشرة قرنك جودي أمني قرنك سؤال شو مركب كويدينا يا هذا شخصية أو مواد سومالية ذم كويدينا يا صدق أركت حجوجالنا كأجودة سومالي أن أركت هذا إذا أنا كل كان كقياسه أو أشقى اللي يقول لي هاي وحن أوجا هاي إذا ما دام سومالي دينتان دي جودة أهورة ده كصوماليات. حدنا شقة دي اللي ربي ما قبسوه ميسو. مركب مزولين الدولة دفعل رالكا. وقص الرئيس ما ده حلا وحلا جربا. إن أي أنت هذي أو لما يسترن لي مادان عدة أي وضن ك محو وديس وحكلنا. وحن كولا هي هذا هدي أمي صوم كان أي يكو مال جلي يكو محو هدول الصوماليات كج عنسية هنا هراء الصعطة لأن دول الصوماليات مع البجت كذا والله كبا أنت وين سلوكنا إن أي كوكان عصا وح أي تاع إن لقبتان إن لقبتو استراتيجيتنا ولت ما عدو لكن كل اللي بعنو حن سلام ماش على الليل ويكشرته وأيضا كأمي صوم هنا سدنا هذان لمرهبي وحكسي وحكفي عن انت عقبتين ان عقبتان بقى لك ربي وحي عقبتين وان كو اماننا وحانا ربنا ان لقبته ودن كان امني ليس وي وما سنت هاي وكو قد بينا بل جبل لان وحان جعل اينا كو يدي دولة فدرال كصوماليا مده هالسنة يتشوكتا انت بضن وحالو ايقا عرقتياك لدوان وحي قب صومي هالكا السنة ايا وحان قب صومي سوهاشن وحكا دوان اينا كو يديان ربا او اه محايت هاي ان لقبته هل سنة كدي محاورية لا تولد في دولة الصومالية وأيتها هنا قبض؟ إن دولد في دولة كا وأنا جا عن رئيس وزراء هذا أنا سفيع أنا وقانه ملحوينه هذا أنا أقان أن سل أنا هاي كل هذا وزير هذا إن بدن وكم هذا أنا قانه حلقا لتشو هل سنة سوش قين يسي مجال هذا حمر كل قط كؤكتو بدل في عم بيك جارين ومجال هذا حمر أمني جد وصافي عنا هذي لكن هالقضاب أنا قاعد إن لقيت جد بقى إن شاء الله هاي بقى كتير مجال ما راح دولة فضل على كائن طبعا كل كي هلا يعني مجال هذا حمر مجال هذا وين يصيرن بقى أنت بعيدا وحن ربنا هنا يد هذا وضن كان وين يصيرن بقى مو وشقد أي قمنا يعني تناشنال كهر كفر إرسان وضن كهر كبهسن نقطة وإن كسر دولة قبل ديوز أي وكيل كيهين ودي دولة دي ويهين حدنا وحيابها أمني كي قال سو قال إن قر قرتن قال ما مرة وحنس لها دولة دن سيد هذا بقى إن جا وضن كان ما دام هو بهني هاي إن دولة دي سلاسة ما يو أو لا ما يستر الدولة نمديس دور غلبة في عنه حق أمني كي يوم هو هادين عفين تأيو إصلاح حساب تن هذا وعي هندم موقضي صدح لاقو ذوي كلام أنا لكن عن سلبي حاجة صدق كلا أو حتى الله سحين وملي بالله ما يسترين ولي كان محبق بيه نجع هاني
dawladdu waxaan dhihi lahaa marka koowaad waxay u baahan yihiin madaxda ugu sarreysaay waxaa jira waddanku madaxweyne iyo prime minister buu leeyahay iyo guddoomiye baarlamaan haddana qolka la isku soo duuduubo waa hal hay-ada waa one person decision waa hal qof go-aankii waxaa la dhahaa qolka wax la xayeysiinayo walba 2-in-1 ama 5-in-1 tan waa 20 million in 1 waa dadkii 20 million ahaa oo maskax hal qof ama laba qof la rabo inay ku baraaraan saas awgeed waxaan dhihi lahaa waxaa jira 3 qodob weliba tan baaq baan rabaa inaan ka dhigo 3 qodob oo dowladda federaalkii haddayna gacmaha isugu geynin waxbaa weligeen qabyay naga ahaanay ta koowaad amniga guda innaga hadda dowladdii tan ka horreysay waxay ku xuduudaha la xidhayaa iyo xaggana laga waxbaa la dhihi jiray xuduud ma aha cidaba hadda cid inagu soo ordayso oo shisheeyihii ma jirto waxaan u baahanahay waddankan amnigiisa gudaha by any cost in la sugo qiimo kasta ha ku baxo in la sugo u baahan yahay waa inuu amni helaa meel kasta oy tahay in loo galo waa in loo galaa cid kasta oy tahay in wax laga qabto waa in laga qabtaa cid kasta oy tahay inay tallaabo wax ka geysan karto waa in loo yeedhaa oy ka geysato ama tala ha ahaata ama xoog ha ahaata ama tusaale ha ahaatee waa in ragga dowladda federaalkii ay isticmaalaan madax maskaxdooda iyo caqligooda iyo waayo aragnimadooda oo lagu daray ta soomaali oo dhan iyo ciddii kale ajnabi ay ku darsan karaan waddankan amnigiisa waa in meel la dhigaa waa qodobka koowaad qodobka labaad maalmahan waxaan arkaynay waxaa jiray la dagaalanka corruptionka wax saas u kala waddankan waa inuu helaa dhaqaale ku filan hadda budgetkeena xataa karantiga waa la kabaa mushaharaadka xataa waa la kabaa world bankii maxay european union islamic organizations dad baa ina kaba waa inaan awoodnaa inuu dhaqaalaheennu kor u socdo dhaqaaluhuna kor uma socon karo haddaan amniga la sugin marka way isku xidhan yihiin marka dowladda federaalka qodobka labaad ee nagu baaqi lahaa waxay tahay waa inay dhaqaalo kolkay ugu yar tahay waxa mashaariicdaahuna laga wada hadlay waa inay mushaharaadka shaqaalaha iyo currenty budgetka waxa la yidhaha marka currenty budget ha la yidhaahdo waa in horta la soo soomaaliya iska bixin karto waa qodob dhaqaale ah oo ku xidhan amniga amniguna dhaqaaluhu ku xidhan yahay oo dadku hadday gaajoodaan amnigu ma sugmaba sidiisaba qodobka dhaqaalahana waxaan odhan lahaa dowladdu waxay u baahan tahay inay gacanta midig ku qabato oo wax alla wixii awooday heli kartaa isugu geysa isagana inay sugto arrinta saddexaad oon dhihi lahaa waxay tahay waddanku markuu soo korayo dadku fawday ka soo baxeen fawdadii waxay u baahan yihiin marka in laga saaro dadkan oo loo bixiyo bannaanka kore waa in la helaa marka sharci dadka xaniba oo dadkii fawdadan iyo waxaan soo bartay saas awgeed waa in dastuurka waddanka ee kumeelgaadhka ah uu noqdaa wax dadka lagu abalay gareeya siduu yahay inkastoo ay u baahan tahay inay wacyigelin laga horreysiiyo oo qaybtaa wacyigelinta anugu weliba dhaliil baan hadda soomaaliya uga hayaa wasaaradaha warfaafintu waxaad moodaa wasaaradda ganacsiga oo kale inay iska yihiin liisan laga goosto wasaaradaha warfaafintu waxaa la rabay dadka soomaaliyeed inay u sheegaan in fawdadii laga soo baxayo dowladnimo loo baxayo oo weliba loogu celceliyo hadda youtuberskaa la iska dhegaystaa wiilasha yurub jooga ee soomaaliyeed ayaa dadka u sheega xataa qolkii wax jiraan qaybta wacyigelinta ama kalsooni dhisidda ama mashruuc waxaa jira la yidhaahda xasilinta xasilintu wuxuu u baahan yahay in wacyigelintana lagu daro waa in dadka la xasilin iyo wacyigelin laysugu daro dadku ay ogaadaan shacabka soomaaliyeed meesha loo socdo marka waxaan dhihi lahaa amniga qaranku waa in la sugaa oo gudaha sharciga waa in kor loo qaadaa uu noqdo mid dadka lagu abalay gareeyo oo uu ruuxu ogaado waxa uu sameeyey ee khaladka ah haddii la ogaado inaan beelna dabada uuna la geli karin maxayna uuna la geli karin ururna uuna la geli karin niman tv-ga soo fadhiisto oo yidhaahda annaga haddaanba ceblanahayna uuna la geli karin ee uu sharcigu qabanayo ilaan isaguba kolka wasiirka laga dhigaa ama xubinta weyn loo dhigo waxaan uu ku baraarayaa waa xoolihii dadka shacabka saas awgeed isagana waa inuu sharcigu qabtaa haddii 3 qodob oo ah midna amniga qaranka uu yahay ee gudaha midna uu yahay sharciga midna uu yahay muxuu ahaa dhaqaalaha 3 qodob hadday dowladdu xoogay hayso oo dhan isugu geyso da waxaa jira tiirar xukuumaddu ay leedahay arrimaha bulshada iyo maxayga iyo tiirar baa jira
أنا حاسس لها تيرة شحطة أنت هذا بدن وكله صدق حضن قدوه هديك عن تلاقي سجوج جيو واحد بدن بع الصومالي وهجاجي دونا الله بدر السنة إساس عطى وأنا رجينا يا إن سجوجين دونانو ده أنت عن قرنا إني إنك بدن بوي قرنا يعني ويا أنا يا عقل بدن أنا حكمة بدن مركا مركا الله يجو دنعة الصومالي ذو وحي أذ وعبطة دنعة وحقيبسي يو ماركتي waxaan leeyahay 4.5 ma isleedahay iyadoo oo waxa uu sidan hadda yahay in waxyaabahan hadda aad ka sheekeynaysay dawladda inay qabato looga baahan yahay in la qaban karo taan uu iyagaaban aadi lahaa waxaan dhihi lahaa Soomaali laba beelood baa waxay qaataan labada xubnood ee laanta fulinta ugu sareeya madaxweynaha iyo prime minister la yeel lixdankii waa lixdan iyo saddex sano hadda joogna lixdan iyo saddexda sano boqolkiiba 99 laba beelood ba qaadanay anuu waxaan dhihiyaa labadan beelood Soomaali waxaan faaxa la yimaadeen oo dadka waanuuna ku xukumi kuna hagaajin mayna wax la isku heela ma hadii dadkan la xukumaayo hadda wax macna leh loo yimaado oo Soomaali hadda waxaad moodayna iska ogolaatay ma Soomaali labada beelood bay dhiban u tahay labadan beelood bay dhiban u tahay aynu inagu mid ka mid nahay marka waxaan u baahanahay labadan shacabka Soomaaliyeed iyo beelahan kale ee Soomaaliyeed ku daba jabay intay fariistaan in war dadkii xukunkii hadaan u hayno deen si fiican u xukunno oo sida adduunka loo xukumo oo kale aan u xukunno hadda Kenya laba reer baa soo xukumi jiray Soomaa labadii reer dowlad bay keeneen madaxweynihii hadda xilka ka degay xaafadiisa iyo madaxweynaha hadda xilka ay xaafadiisa waayay isla saas oo kale inagana ku waxaan uga baahanahay Soomaali haddaynu xukunno deen wax ay ku qancaan ha loo keeno markaanu directive aan saa ugu abaari lahaa marka waa inay labadaas ay xukun sax la yimaadaan ha hadii kale gudoomiye baarlamaanka hadda xaafadooda hadii loo yara dhiibi la ayagana ayada waxa ina la qaybsan lahayn moqta marka en qodobkan maxaa looga baahan yahay marka ma inay beel walba gaar soo tashato mise inay iyagu ay labadoodu intay isu tagaan ay tashadaan oo wax sax ay la yimaadaan maya gaar soo tashigu waxaan u maleeyaa muusi yar beelaynaya waxay ahayd ina marba hadii xilki ay haynayaan inay yiraahdaan wareedhaha idinkana kolka dambaal qabanaysaan annagana kolkan ahayna si fiican loola shaqeeyay oo labadan beelo marka halka uu xukuminayo marka inay labadooda wada shaqeeyaan ha haday si fiican wada shaqeeyaan ummada kale oo dhan way hagaagi labadan qoys hadii laga heela inay ka dhab noqoto inay dawladnimo Soomaaliya ka rabaan sababtoo ah labadan kursi wixii go'aan ah ka soo baxay dadku ku dhaqmaan baarlamaankuna Soomaaliya sideeda waxa jira by nature aan inta inagu yara leexday by nature dad adag baanahay anuu yarahe xoolo dhaqat shannimadii iyo meel laga keenay garan maayo dad yar adag baanahay oo hadda Soomaalida baarlamaanka iyo dawladdu xukuumaddu hadii jeer way kala baxsan yihiin xukuumadu maadaama hoo xogaa ay gacanta ku hayso dhaqdhaqaaqii iyo awooddooda dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii yadaa xukunta waxay isku dayayaan baarlamaanka in ay wixii sida ay wax u rabaan marsadaan adigooga 5 sano 2 sano lagu dhuftey dawladdi hore hadana waa laga noqday isla isagoo baarlamaanka ansixii baa laga noqday yaani waxay muujinaysaa sharcigu Soomaaliya si sax ugama shaqeynin marka hadaan wali sharci si sax ah u shaqeyn aqligu marka waa inuu si sax ah u shaqeeyo oo xaafadahani intay isu yimaadaan ayraanta dadkii waan xukunahay marka wadan fiican maan ka dhigno wadan fiican xukunno ilaan guri gubtay inaad xukunto waxa ka fiican ku qurux badan oo kan inaad ku jirro kale inaad xukunto maasajka waxaan jeclaan lahaa in qolyahaas intay dhageystaan yidhaahdaan hor wadankan xalal loo raadiyo hay marka qolyahaas waxa marka matalayo oo inay wada shaqeeyaan ay tahay istediyada iyo dawladda dhexe hadba cid joogta mise in si dhaqan la isugu yimaado dadku talin leh ma shaqadu inta badan horta siyaasiyiinta u taala hay siyaasiyiintu madaxweynaha hadda jooga iyo prime ministerka hadda jooga waxay heli karaan maalin dhaweyd waxa loo yeeray odayaal madax hore ahaa oo tala la weydiiyay xamar tagay xogaa soo joogay haddana soo laabtay kulli baladeed taladii kolka looga baahnaa dhiibay taa beddelkeeda anu hadda waxaan u yeeri lahaa haddaan iyaga ahaan lahaa ma ihiye waxaan u yeeri lahaa Soomaali cuqaladeeda 200 oo qof oo dadka Soomaali aqoonta iyo istaraatiijiyadii wuxuun lagu tuhmay meel ay doonayaan joogeen yaa u yeeri lahaa waxaan dhihi lahaa Soomaali wixii lagu dhaqi lahaa xalkeed wuxuu ku jiraa bal bil kaga baaraan deegaan saddex shay hadda ku wanaagay bil umbaa laga dhigi lahaa 200 waa laga dhigi lahaa
وحاجرت السياسة دون كنا تطبيق كتير سنتها نجا والله سوى ضحية رهيب قلبي يا رهيب باري يا وحباي سعيا وحن أبا هنا هنا لبضة للعمترة عنا واجي هو حتى وحلا شيء جاي دولدي كعانك حقنوك عجيب لحلا الله غضب حي مرنا فروش بيو بودي مرنا مرايكنا يو بودي إن إنجليز ما ملف كنا إنترناشنال كعهية ويو إنك هذا كل كي وحلاب على إنجليز بع كنا مرك إنجليز هي مرايكن كي إن الله شقينا إن وقف عنا دنا إن أوك عنا فلا رهيب باري سي رجال بيت ويا إنك عاوية ميزانية ده ما دام الميزانية ده إنك عاويان وحن أبا هن هاي إنن حلق يجعل جارنو وما بهنين للسياسة دول بود بودو كسوى قلب قلب كلا بعض وحن أبا هن هاي مدحوينها يرئيس الوزراء هو إن أي يقع أركتدا يوحي صامال قبطو يعدى أقل كتب ميان هذا الشرق وان يهدى أقويه هن ويري يهدى أي محوا عدى أي خصيصة يو إن لصوت عشان يعد كستا meel kasto ay maraan ba bahashan dawladnimadu meel kasto ay gashay inay ka daba galaan oo ay keenan baan u baahanahay suuragal ma hayna Soomaaliya dawlad laga dhigi karin ma haynaan dawlad iskeeda dhameystiri karin suuragal ma ahan ka wada dawlad way waa sax way aad baa ma santahay mudan xilwaan ku madcelinaya kelmadada ugu dambeysa maxaad jeclaan lahayd inuu soo dabo gabeeyso horeysa aan waxaan jeclaan lahaa laba qodob labadaba qodobka koobaad هذا قرط دوي من يربع من بيلها يرفع رجليه. لابد أبى لا دينه نقوم منه. حافظ الصومالي ده وهذا ده أفريقيان كوي الصومالي ده واسك حافظه. يحدن كيس سنة. إن هذا صار دافنا. إنك كرسي جريز وزارة هو اللي نقوم مثله. إنك أنا حتى عندك يكون مثله. أرتق الله ده إن أباق بانو دير لها وحنده لها. نمان يهو. عدنا نادي داروذي يحنا كاسنا وإن لا شقيني أنا ميدا نسيني نيني سيدا نبى هذا نقول لا شقيني إنسان كرسي يوم بعدين كم تلينا يدون كروان نقوم تلي كتير عاد إسكندر كان هرتديه العقلب كا محوها حرا باق كسي هوس أي إن عندرو أو إن نقول سيجو حافظ أي نقطة لنا هي هوسعة قرضا وحنديه لها لا والله كوني لا وطني صدق حديبين شوفنا بيشينو geeska afrika waxay ka kala tirsan tahay dawladaha kala duwan waxay u baahanahay dawladaha kala duwan marar badan baa in laga googoo iyo halgamay iyo wax la isku dayo shaqeyn waayeen aan u baahanahay dawladahaas in wax la qabsado oo ilbaxnimada adduunku hadda ay gaarsiisan yihiin aan qayb ka noqone muxuu aha uma baahnin in wali isaga oo aan halgan kuma jiraan moogta ku kayo kuma jiraan ku Ethiopia kuma jiraan ku Soomaaliya Soomaaliya inuu qayb ka nahay en sida nimankan ka iyo joogay ay dawladda wax ula qabsadeen kuwaas Ethiopia ay joogaanayna ula qabsadaan kuwa kay Soomaaliya joogaanada Soomaaliya ka mid yihiin oo iyagu meel uma socdaan waxaan marka baaq ugu diri lahaa 2023 kii baan joognay dadku inay wax barashada aadaan muxuu aha wadamada ay ka mid yihiin say wax ula qabsan lahaayeen ay aadaan ku mashquulaan siday noloshooda dhayliga ula soo bixi lahaayeen ayna ku mashquulin xataa hadii ay jirto aragti dadku matalan Scotland aragti waxay qabaanayaan waa mustaqbalka ay Ingiriiska ka gudbi karaan en Catalonia gobolka la yiraahdo Barcelona ay caasimadda u tahay waxay qabaan Spain inay waa waayaha kamida ay ka gudbi karaan waa aragti noocaas kale oo iska jiri karaan laakiin dadkan geeska afrika dhibaatooyinka ka jirta dhibaatooyin badan baa ku soo dhacday iyaga sabab u ahaa in badan waxyaabo badan oo kala duwan bay soo mareen muddo hal qarni ah yey dhibaato ku jireen waxaan u dardaarmi lahaa xilliga la joogay wuxuu u baahan yahay dawladaha aad la nooshahay oo inaad baarka la qabsato uma baahna in la warwareego dadka hal kelimo oo yar aan ku dare madaxweynaha Puntland Saciid Deni yaa maalin wuxuu ka hadlayay dadkan Soomaalida oo hadda siyaasadda Puntland iyo xafalanqaynaya wuxuu waxaan jeclaan lahayn dadka siyaasadda ka hadlay halka hore uu soo ogaado oo ruux inta dawladda dhexgala oo siyaasadda ogaade isagoo iska jooga ama qurbaha ama South Africa ama Mareykan ama Nairobi inuu wuxuu yiri oo aan shaqada aba lahayn uu aad ugu mashquul waxa kale oo halka kelimeen marka ku dare la waxay tahay adduunka dadka qaarna siyaasadda ay ku dhex jiraan marka inay arintaa xalka keenaan baa laga rabaa
dadna business iyo nolol kale aadaan inay arinta xalka keenaan baa laga rabaa waxaan dhihi lahaa dadka qurba joogta South Africa jooga Mareykan jooga Ingiriis jooga Kenya jooga Uganda jooga Saudi Arabia jooga ha ku mashquuleen waxa ugu fiican oo ah wixii ay meesha u doonteen oo inay soo shaqeeystaan caruurtooda wax baraan dhaqaale helaan dadka ehelkooda ah ay kolka laga yaabo inay caawiyaan ay caawiyaan noloshooda ay kor u qaadaan ilbaxnimada adduunka ka jirtana anaha inay siyaasadda iska daayaan noloshooda la soo baxaan ha siyaasadda inta iska yaraa ilbaxnimada wadamada ka jirta iyo sida loo noolaado ee tiknoolajiyada kor loo kaca soo import gareeyeen oo ha keeneen halkii xogaa uu yarahay siyaasadii uu isla hadalayn lahaa aad iyo aad u mahadsan tahay xildhibaan maxamed cabdinaasir ayuu ahaa oo igu waramay magaalada nairobi waxa uu ka mid yahay baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland intaasaan jeclahay inaan wareysigan kusoo gabagabeeyo talooyinka iyo tusaalaha ku jirana waa rajaynayaa inay gaari doonto cidda ay khusayso aad ba umahadsan tahay mudane xildhibaan aad iyo aad baad umahadsantihiin waayahay daawadayaal intaasaan kusoo gabagabeynaya wareysiga intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh